waan fadhiyey meesha barkaad markuu hadlayey maalintii wada hadalku hadal dee isagu dadku si u qaateen iyo siduu u jeeday iyo siday ahayd muujiyey waa ayaa dhifranaa hadalkuna waa margi ninbu waa siduu qaata hadalku barkaad cid walba waxay 48 saacadood tiraahdaa badriyow koob 20 kun oo cod baanu ku siinay barkad waa sidaa barkad inuuna hadal warbarkad 20 kun oo cod ee la siiyey waxa weeyaan saansaanta maanta laynagu ictiraafay adduunweynihi waxay arkeen in somaliland dimuqraadiyad ka jirto adduunweynihi waxay arkeen in qabyaaladii somaliland ka suuriso marka nin minority ah oo 20 kun oo cod ay siiyeen xildhibaanadii kalena ay dhaceen taas waata maanta keentay in baarlamaanka ingiriisku somaliland u doodo marka somaliland faa'iida ugu jirta 20 kun cod ee mar walba lala soo cararayo ileleeyay 20 kun cod barkado kumaanaanu siinin barkade u hadlaya oo shaqsi bilaadana laakiin somaliland ayaynu moogtahay inaku eegna maslaxaddeeda waxaa kaloo jira badriyow bartii aan anaku geenay gaalka ingiriiska ee safiirka ingiriiska dami dhexdeeda waxa aynu ku hadlinoon lahayn muslimnimo nimaan kugu dhaqeen muuminimo khaasa gaal maxadsa kuu dhowrood magasataa dhaanta bartii baanu ku qabanay taageerada somaliland ixtiraafka maalintii baarlamaanka laga hadlay marka isbeddelkaas wuxuu noogu yimid dee markaan aragna walaalahayoo codna siinaya walaalahayoo cusuryadii baabiiyey walaalahayoo qabyaaladii baabiiyey annagu inta badan dadka qujoqujeyn jirnay baana somaliland ixtiraafkeeda kuwa iga dibadda joogay kuwa iga gudaha joogaaba waxaan arkin in cadaalad ka jirin laakiin maanta waxaanahay kuwa ugu horeeya ixtiraafka somaliland raadinaya barkad waa ninkii ka jawaabiyey lascaanood ee u jawaabiyey ninkan siyaasadda ku aftay ra-iisul wasaaraha khaaimul waddanka ee waddankiisa khiyaameeyey markuu afka inala soo galay laha wartaada hagaaj yaa waa ninkii wasiirka arrimaha dibadda u jawaabiyey barkad wuxuu yidhi si laynoo ixtiraafo war doorasho xora oo xalaala madaxweyne tii horena waad ku ammaanan tahay uu ku ammaanay tan dambena inoo qabo wakaa maanta adduunka inoo soo jeestay marka ixtiraaf buu ka hadlayay marka haddii la qoonsaday oda somaliland ay qoonsatay barkhaad kelmadda xaal baan ka bixinaya talabaad kelmaddu xaq bay ahayd laakiin inuu maalintaa ka yara daayay barkhaad ahayd marka waxa weeyaan barkhaad waxa weeyaan nin muwaadina waa nin cid walba ugu lix jeclo badan somaliland ixtiraafkeeda hadiyo habeenna waa ninka difaaca xagga afhayeenada kale ee afhayeenka kulmiyo kale uu isagu 48 saacadood u jawaabo muwaadiniinta somaliland ama xisbi ha noqoto ama meel kale ha noqote barkad wuxuu u jawaabaa cadowga somaliland dibadda kuwa ka soo weraraya u jawaaba barkad ee uma jawaabo ma ogtahay sta hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga somaliland